السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعن وناكسني جل هانتي مدى وضيال ملك الصدوني دافيه أنا قاس عطان بقو صدو هذا وركي جيها بين نمو يقود بضا ورك عاوة ودار كران مدح وينها جمهورية دايا دال كدي بقول صلاب تي كدي مركي وكر قيب قاتي شر مدح حدكي كفر مي نيروبي حرم تدار كينيا بدو يوروب ايا يا تونيزيا غير هشيس العقدن بقول يا شان مليون او كواس وحي هاين قضبدي هور كعاوا او دور كورونا يمكن اسغي فافا بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهوريه مدن اسماعيل مرجيلا يا حال دلك ديب او سو لابتي كدي ماركي او كقيب قاتاي شر مدحيتي كفرمي حرونتا نيروبي دلك كينيا وحنا هلكاسي كسو دوي مسؤولين كلا دوان او غوريو رئيس وزارتها جمهوريه مدن عبد القادر كامل محمد يتريها غودي عيدمدا قلب قسد جنغال زكريا شيخ احمد شيخ إبراهيم شرم الحياة كاسي أفريقيا كذا عي مجال النيروبي حرم سدلك كينيا يسوق المدينة مذا حكى الدوان تاسي على قصة قاضي در ترجعين تسكاش على قال هذا لك قال دافرك مدحوينا جمهورية ده مدن إسماعيل عمر كيليا يا شركة كاسي كم ده هم ذا حديث سوق قاتي أنا قدومي أوروكا أوروكا بلد كا إيجاد شرم الحياة كاسي على قصة قاضي ياها متي أد أهلوغو وضهالي قدوبو دور وزير كاشقادة قابل سنة داري الكابل بادة بوشادة رايدكا إيو أغاسي مهاقود إي آيان بياش أياسا كهشيس وحكو أول أقلن كدوغي أوقا قبصو مي حفيسكا وزير كاشقادة شحيحة هشيس كاسيا يا وجوغي حقيا قود إي وزارة دا شقادة إي أغاسي مهااني في بيه وليبا لتاريها وزير كايو مسؤولين تاقاسو عدا وكالة دا قرانة دادك باهي دقار كالية آين بياش مناسبة دا صحيح شيسكن هيا يدو قيبك سيحوجين تحريركا لابد هايدود اي وزارة دا شقادة اي وكالة دا آين بياش يدو هو شيسكن ويهي امد قيبك اهلون وحوجين حقوق دا دادك باهي دقار كالو يقول حق لميدا مدكا صحيح شيسكن هيا اها مدو حقو اولاو تاريخ يهو قليقا كودوغين لابد لنا وزير كشقادة يسيدو كالي أقسم هكود إي آيان باش مدن دعاء لسيد محمود أقسم هكود إي آيان باش مدن دعاء لسيد محمود والقاسي كهالينا وحاو ماد إليس ولوين تديرن وفذي وزير كشقادة وحا نوري ساكر رلتي وحا نحاو كلا صحينا عنقي وزير كشقادة إن هشيس سنداد وشيغيا حقوق ذاك باهدا قار كلا سيدي حق الشقادة ayuu qayb gelin lahayeen wasaaraddu ahruntii wasaarad balaaran oo hay'ad badan ay hoos tagaan haday tahay census haday tahay anfib haday tahay mahaqra inab ee aspection journalka qaybta shaqada iyo qaar kale badan runtii oo intuba u adeega bulshada marka saaka waxaan sleegayna xuquuqdii dadka baahida gaar kale xeerki madaxweynuhu saaxay degreegi ee sheeg kootaaga dadka baahida gaar kale سيدي لو هيلجلين لها أما سياسة المدحون وحي وطلق الشيء سيدي لو فلو لها ووزارة دا واحد دبقى ليسا حدي حيرك الله السياحة اللي فلو وايو عديتها شركات يعديتها هذا دولة دبا مركز ساكر رونتي آد بارغو فرحصان هاي هشيس كان وزير كان رونتي آد ياد بارغو بحان نقيا عمر زياد ورونتي نقلشي غي برامش كان مركز واحد لها رونتي ساك ومال التاريخية وحنا كميت هاي أجان دياشي مدحون وجيحي أبرتي وزارة دول السند كان إن اللي هيرجع شاهد بلاد أكسنوا بركوا حن لها عاد بلوجو فرح سنة برامش كان بس كباهي ده جار كان يك باهي جار تعليم تو باهي جار ما الشقيس كران أمد اللي مديهين هو عارف ما تقوى حنا من سنة الشقيس كيف عين وزيرك شقده قابل سنة دليل كبر شده مدن عمر زياد أو هالكاسية قد بدك جديدنا وحى وكحى ورمى أهمية ده صحيح شيء سكن وحن هذا اللي دي سينوسيك وريه محمد عادي Tout d'abord, saluer Monsieur le Directeur Général votre détermination. Ugu horeyn, waxaan hambalyo iyo boogaadin aan u soo jeedin agaasimaha wakaaladda qaran ee dadka baahida gaar kale oo mar walba ka shaqeeya xuquuqda dadka baahida gaar kale. Taasoo munaasabadan lagu gol leeyahay isdhexgalka bulsho iyo inay ka qayb qaataan fursadaha shaqo. Waxaan halkan aan ka xaqiijin in wakaaladdu ay ka gacan geysaneyso fursadaha kala duwan. ee ugu tala gashay dadka baahida gaar kale munaasabadan maanta aan isugu yimaanay
ايا waxay ka turjumaysaa heshiis iskaashi oo aan kala saxeexanay oo u dhaxay wasaaradda shaqada aan madaxa ka ahay iyo wakaalada qaran ee dadka baahida gaar kale waxaan uga mahadcelinayaa agaasimaha iyo masuuliyiinta ee wakaalada ANBH ee ka soo qayb qaatay munaasabadan waxaan sidoo kale halkan aan ka tilmaami in wakaaladu ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay ku galabgalayso dadka baahida gaar kale sidii ay bulshada uga dhex muuqan lahaayeen kalfiriga labaad ee shirka dawladaha dhexe ee dib u eegista tala soo jeedinta 1947 ayaa lagu qabtay magaalada Paris intii u dhaxaysay 10kii ilaa 13kii bishani taasi oo ka qabsoontay magaalada Paris xarunta UNESCO jamhuuriyadda Djibouti waxa uu ka qayb galay xogeyaha guud ee commission ka qaran hay'adda UNESCO mudane Maxamed Muuse Yaabe iyo mudane Cabdul Qaadir Daahir Aadan kormeeraha ay aan hadwayaagii xubnaha waftiga joogtada jamhuuriyadda Djibouti u jooga UNESCO dib u eegis lagu sameeyay taariikhda 1947kii tala soo jeedinta waxbarashada isfahamka caalamiga iskaashiga nabadda iyo waxbarashada la xiriirta xuquuqda insaanka iyo xorriyadda asaasiga ayaa la bilaabay shir weyn 24-naad UNESCO 2017kii anaakan dib u eegis ay isku dubariday xogeyn loo jeediyo iyada oo ujeedadu ay ahayd in la cusboonaysiiyo taladaasi iyo si loo horumariyo waxtarkeeda loona xoojiyo dowladaha xubinta ka ah si loo dhaqangeliyo arrimahaasi oo dhan kulan muhiim ah oo ay yeesheen jamhuuriyadda Djibouti iyo Koonfurta Suudaan ayaa iyadoo lagu soo qaaday sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta buuxda ee labada dhinac kulankaasi heerka sare ay laba geesoodkee dhex maray waftiga South Sudan iyo Djibouti ayaa subaxnimadii Isniintii ka dhacay qolka shirarka ee hotelka Stopover ee dekedda hore Djibouti wada hadalkaasi ayaa lagu soo qaaday siyaabihii loo xoojin karo iskaashiga laba geesoodka ah ee u dhaxeeya labada dhinac Djibouti iyo Koonfurta Suudaan ee arrimaha ganacsiga hirgelinta wada shaqeyntaasi iyo qodobada is-afgaradka inta uu socday kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo lagu soo qaaday kulankaasi haday noqoto guddiga isku dhafka oo ka kooban wakiilaha kala socda labada dal ee Djibouti iyo Koonfurta Suudaan waxaana kuwaasi oo u xilsaaran fulinta qodobada heshiiska qaab dhismeedka labada dal ee dhinacyada ganacsiga ayaa wada hadalkaasi waftiga South Sudan ayaa uga mahadceliyay soo dhaweynta diran kuwaasi oo ka koobnaa wakiilo kala duwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxay nooga warrameen ujeedada ku saleysan ee kulankaasi waxaana hadalkooda ka mid ah maanta aan ka bilownay halkan shir aan isugu nimidnay Djibouti iyo South Sudan delegation yimid ay halay waxaana laga sheekaystay buwaanyo badan oo labada wadan aan tiray u ah waxa ugu horeeya buwaanyada laga sheekaystay sidii labada wadan dhaqaale ahaan ay isugu xidhmi lahaayeen South Sudan oo ognahay inay tahay wadan bilaabadana ay u isticmaali lahayd badina iyo boorashayna Djibouti horena waxaan labada dowlado u saaxdeen is-afgarad protokollo badan oo xagga isticmaalka badda boorasha iyo telecommunicationka oo ay ka mid tahay fiber optic inaa lagu xidho South Sudan maanta waxaa labada dhinacba ay isku yimiday laba wafdi oo ballaadhan oo ka kooban wasaaradaha labada dal ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha dabadda wasaaradda transportka iyo duwaanka labada wadan ee duwaanadooda si faahfaahsan ay uga sheekaysteen shirkaana maanta bilaabmay ilaa berri waa socon doonaa waxaana rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax miro go'ool ah oo labada dalba ay ka faa'iidaystaan majmuca raxma ayaa saaka soo qabanqaabiyey xaflad lagu maamuusay ardaydii ka qalinjibisay dugsiga sare ee waxbarashada gudaaneed xafladaasi waxaa si gaar ah uga soo qayb galay maamulaha gobolka agaasimaha heer gobol ee hay-adda raxma mudane cabdulqani alqureyshi iyo agaasimaha waxbarashada cawta raxma doctor cabdalla fatux iyo sidoo kale xubnaha barayaasha iyo waalidiinta ardayda munaasabadaasi ayaa qayb ka ah dadaalka agarlaaneed ee xarunta raxma ee laga rajaystay dalka Djibouti iyo ugu jirta sidii awla jaqadna tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda oo hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelay ku aadan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada guud iyo warshadaha jira dalka iyada oo la jaanqaadaysa hadafka caalamiga ee hay-adda raxma in dadka lagu dhiso adeegyo waxbarasho daryeel caafimaad iyo waxbarasho tayo leh sare xafladani ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayadaha majaajilo kala duwan taasi oo ay soo bandhigeen ardayda wax ka barta xaruntan
مجمع الرحمة مدحينا جمهورية مدن مدن إسماعيل مرجلي أي على بعض يكون تدبدي وح أو قدم كجريدة حفلة ده سلوك حسيو سنتون كوردة كصورة تحرن ماذا قرن كأياه لغفر هذا مجمع عاش أس رحمة مناسبة دنا لغسو قبل قبل شهادة قدونسين يا شهادة شرفيد لمكم موسى أرديدي كلمة هورا كصورة قلين تحنا داسي يو ترتن كاسي وحبراشة ده قد أهانيت غارهان وحيا كورانتو ده يكمبيترا ده وحنو عسلم دهن إن أرضي ده عمر موس الرابل إي أيان لمحمد أيو كترسن الرحمة أكو قولستين كالمها كوباد إيا لاداد إيا لاباد امتحان كاسي باكلوريا عربي غاية سنة كان إيا جمهورية ده جبوتي مالو هالكاسي كهالي هاقاسي مها وحبراشة دوكسي ده الرحمة وسو هالكاسي كهالي عبدالقانيا القريش وحاولي هذا لو كانت كتيرية قاسمها وحبرشة حرونت الرحمة دكتور عبد الله فتوح أياك الصود ويجي وفديك الكويت وهو جامين يا قاسمها جودة هيدا الرحمة دكتور عيسى الدفيري سقوك الصود ويفديك قاسم بقشدة كنت جندر كتبوت تاسو كترجمة صحيحة وقبلها ولا برنامج شدة مشاريع ذك الدون يا حفيز وحون تاسو كدر الرحمة ودسمة المياسن وضل يدي بدب كهلايا درجال دقسينم وحنا أو إلاليا إسلام رهان تاسينا دياريا مسؤولين كسعودة جمهورية دا جبوت داق بحيا شايو سيدو كالي مسؤولين كالدون وحانا ويحل ساري هاي إنو حوجيو وحقابود كي وحاو تلمامين أرددك قلن جبسي صدح سنة دوك سيدا ساري وحبرا شاي ترودو دقارسو إلا إيو ترقاد أبدن عالك أرددك قلن جبسي شهادو ينك دوك سيدا ساري تاني يمرك إلا أساسي كاني اللي حبقولي شري سيديتن يدو كقلن جبيين أردد كلمه وناسن يت نتيجة وناسن كان ده كدوسي وعبرش ده كله عند وحقق لنجوب شركوب يعتبر إنك بدن أو أرضيه هالكثير ده كده عند ده كقول لسنا صدح بقولي سقالي أفرتن تاسوكر ده كده عند أرضيه كقال جب سحرن طيلا يمركي لا أساسي صدح كونت ضب بقول يت ضب يكونتن أرضيه أيه أو حسين دكتور عبد الله فتوح اللي بجبدي وحال كاسي كهالي أقاسمها واحدة وحبر رشدة حلون ترحمة حلون مهد علي مدحوينها جمهورية دمدان إسماعيل عمر إكيلي إيو دمان هالوضينة دا وزارة دا قد شقين تلاله إيين لغو درو شقالي يغو حلسارة نسوعد كيو ورومار دا أنك وحبر رشدة دنكي ساح أقاسمها مجمع عاسي أقاسمها قودي هايدة الرحمة دكتور إيسا أيا قد بدي سكوش يغنو أدقو فرح سينيه هاي إن وقصو قيب كل حفلة دا سنة الله لكم موسى عدد لما يسادي وسيدة سري وحان وقود داري مهمية دا إلا دا نحفيز قبلاتكو وعيارو الدور مهم أسد لو قرب استاقل هاد دا كي حكومة دو أيوكو هاو اللانطة هاي مدحوينها الجمهورية دا نهرمو دو كيو هيك وجان هرومرين ترمها وحبراشا دا قودة هانيد إذا مدر جبوتي وحاكلو وقدوميو ومناسبة دا نقفا يسينو أمارو يبوغا دا نسو جديو ما ملك حرونت وحبراشا دا تالك وجرة أيا وحاو بل دلك كو ادم بلارنت يو كرو قايدا امبلين سو جدي دمان ارددي كو غولو ديستاي قالن دبيساي وحبرشدا سنه كان اي دوغسيغا سري ايا او هادلكيسا كو سو غبغبيي اغاسيبها غود اي هايدا ان دوليغا اهين يا رحمه وكالتا قرن اي اونياد ايا يدو شلي غلنكي دمبه كبلاوداي تان يو مالنتي سبتي ديانو سو دافناي هاولو بلارن wadada avenue brazzaville taasiyo hawlahan ay yihiin in qasaabkii hore dib loo hagaajiyo biyahaasi wasaqda ah laga nadiifinayo dibna loogu hagaajinayo qaa masuuliyiinta iyo shaqaalaha ka hawlgala wakaaladda qaran ee biyaha iyo dhowrkay oonayaad ayaa tan iyo sabtidii hawlahaasi ka fulinaysa wadada avenue brazzaville iyadoo biyahan ay yihiin kuwa lagayaa wari gaar dhamaan lama kala duwan midalkaasi ka hadlay masuuliyiinta waxa marka bartanku ka xirmay marka bii ka imanayay jaamacadda liiseega gendarmeriga oo dhanba halkan mara way kala xirnaa dikada marka dikadii baan goynay oo kala xirnaa gaariyada circulation gaariyadan joojinay bartankan ka furnay dikadii walaa waxaan balanay sabtidii ilaa in arbacada ayay socon doonta shaqadu in banka baa imkoo adinka arkayay de waxa makiinada dhanba isku keenay waxa qalbanaysanay in ministerku de wuxuu material inta badan waan keenay intaana arbacada aan xidno meesha aan doonaynaa maca marka daamirku baahday oo la daamirin doona annaguna wixii qashin meesha xiray oo dhanba ka firdoona biiba makiinada ma ka socota biyo dhuraysaa oo biyo hore ku hada meesha dhuraysaa waxay ku shubaysaa xagan kale
لينك هراء السعدي دواك شغلة أساسا وضنا يدوين كوتشرنا وقت يوجا حاجة جاية كل لها آيات إني بشي هراء جون يو بشن بلوجي قبل قدر يمي كل الزايدة جهوتي عالم كقيبه سكر دون وحنا دوينا هاللوكو باقي إن أي فوجنان ديريا أي موجيان وقت يوغا حاجة إيا كويلا لاه هادي نقطو لسعود كعافماد كوغا يا حال عافمادات كوغا إن أي لسعودان ومر والبايكو فوجنادان عافك بيها يدو وقت يوغا دنبا أيهين وقت يوغا حاجة جمهورية دا جهوتي وحاسد عادة بالغا دريما قولا لزايدة برسي سند كان يالغو تلمامي إن كلالك سند كاني تانية بشي جون عالم كوردن وآدو أساميو آدو كلولي هاي بشناه واحد العام 50 كي ودلقا ددوينه لغد البيفوجنا ديري جورنو جوا أنو بالعام تي إمكانا أنجوية كجورنو إن ملاحاني وبله كلولا وبله 50 كا وبله دبايلها مركا واحان شعب كرير جبوتي عن أشيغينا إن أي كفو جنودان سرتو وقتيضا إن حي هذي إن وأقلد أي جوجان إن أيسك إلى اليوم إن حي هذي واحد ضب كان يع محاكم إذا إن كبريت كحكم إذا إن عيال ذا لو دايو وحكم إذا بريكي إذا وحكم إذا ضد كلمة قانا إن بدي عليها عبية أي أقلد كلل ككل حبية مركا واحد أوردن واحد كانان كلل ضب دلان مركا ضب كانا إن سيدا ودوشون هاي أغلب ذنب كوكبتي مركا وحا وقد قينا إن تكرير جبوتي أي كفو جبنو دنان إن يكو عيارين وحا كبير دادا يدبكا أي واحد ساسو كلي إن ومدوقنا هاي إن شاء الله تعالى أنقنا بوبييقي مركا دباتر دعضو دجويد باجرة لينك دجويد وبلاش قف والبا مركو dibaato arko waa inuu la soo hadlo oo dijweed ka soo garaaco direction-ka waxa jira service ma taqaana in maxay hayday CTA la yiraahdo center technique d'appel oo ku shaqale wixii daba ama wixii accident ee ka dhaca magaalada in aan loo soo sheego oo dijweed ka loo soo garaaco apre ayaa loo diraa marka haduu qof arko aqal gubaniya ama meel dab ka dhaco waa inuu dijweedka la soo hadlo oo degdeg ugu soo joobo anaguna saan hore ugu soo baxno laakiin hadii ay dadku soo hadli waayaan anaguna de ma garaneyno meel uu dab ka dhaco laakiin marka anaga dadku ay noo sheegeen hadan meel heblaayo dab ka dhacay uun ba anagu markaaba soo baxnaa boobiyeegayaguna sida uu soo tiin maalin walba ekip ayaa vantikaat survant ka shaqeeya waxaa maanta xarunta San Hill ee magaalada Carta ka furmay shir wadato sheer qaran oo ku saabsan baaqi kanbal ay ku saabsan shaqooyinka macaashiyadka iyo isku filashada arrimaha qaxootiga bulshooyinka martida loo yeeshay shirkan ay soo qaban qaabisay urur goboleedka iyadoo ka shaqaysay digis ayaa wajidowtay in lagu qiimeeyo horumarka laga gaaray hirgelinta qorshahawleedka ka dhashay baaqi kanbal sidoo kale waa dariiq loogu gol leeyahay qorna loogu qaaday caqabadaha caqabadaha qaab dhismeedka iyo kuwa ku meel gaarka haday tahay mid siyaasadeed iyo mid sharci ama mid maamul inta bagaasima waxda caafimaadka iyo horumarinta bulshada ee goboladka idgaad marwa fadhxiya bakar calwaan iyo xogeyaha fulinta onaris mudan xuseen xasan raar iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb qaatay shirkaas sidoo kale gudoomiyaha prefectirka gobolkaasi xasan daabale iyo gudoomiyaha gobolka carte maamul goboleedka ayaa isagu kasoo qayb qaatay kulankaasi ballaarmaalkaasi ka hadashay marwa fadhxiya calwaan waxaa itibaaxday in kulankan uu isagu yahay in igad ay shirkooda heer qaran ka bilaabeen jabuuti kaas oo marti gelin islamarkaasina shir gudoomineysa urur goboleedka igad waxaa kaloo xustay in wadatashkeen qaran ee carte uu fursad u yahay in lagu qoomeeyo hore umarka ay jabuuti ka sameysay hirgelinta qorsha howleedkii ka dhashay dhawaaqista Kampala ayaa itiri sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha fulinta ee onars mudane xuseen xasan daraar oo xusay in jamhuuriyadda jabuuti ay soo abaabushay laba talo qaran oo ku saabsan sidii xal waara lagu gaar lahaa arrimaha barakicinta iyo sidoo kale dadka qaxootiga prefega oo gobolkaasi carta oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu hortaba u mahadceliyey soo dhaweyn wanaagsan oo rajeeyay mas-uuliyiintani ka socda urur goboleedka iyo xogeyaha fulinta
honors isagoo in sheegay inuu hadalada iyo fikradaha aan yeelan doona aragti kula arimaha qaxootiga dhamaan caalamka oo dowlad kasta ay ka qayb qaadan doonto mudnaantana ah in qorshaha hawleed siyo qaxootiga xalal waara iyo dib habeyn lagu xoojiyo ayaa wada shirka annagu mid ay soo qaban qaabisay iyada oo la kaashanaysa hay'adda AGIS waxaana ujeedadu tahay in lagu qiimeeyo horumarka laga gaaray hirgelinta qorshaha hawleedkii ka dhashay baaqi Kampala. Ururka dhalinyarada ee horumarinta Sankal ayaa soo qaban qaabiyay xafladda abaalmarineed oo ka qabsoontay maalintii shalay. Xafladani ayaa waxaa loo soo agaasimay sidii loogu dabaaldegi lahaa guulihii rayaafka lahaa soo hoyeen 5 arday oo ka mid ah ardayda ugu horreysay iyagoo ka dalacay dugsiga Sankal sanad dugsiyeedka 2019 kuwaasi oo si wanaagsan qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda lisonska. Xafladan hormood ka yahay gudoomiyaha da'da yar ee ururkaasi HDS ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin yar sare gaar ahaan gudoomiyaha golaha deegaanka mudane Maxamed Xuseen Axmed iyo gudoomiye ku xigeen mudane Idris Xuseen Cabaas. Marti sharafeedkan ayaa iyadoo ahayd mid lagu soo martay qaaday xamaasad iyo qirag gaarana u leh in xafladan qiimaha badan ardaydu loogu mahadceliyo kaalmaha ay soo galeen laguna dhiirigeliyay dabaaldegani ma aha kaliya in lagu abaalmariyo guulaha shaqsiga balse waxaa lagu muujinayaa muhiimadda waxbarashada iyo horumarinta bulshada oo iyadoo lagu doonsiiyay hadiyado dhalintaasi ku guuleysatay. بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ahay janaqaasoon ugu horeeyay ka qalin jabiyay magaalada Sankaleed wallahi shucuurteedu maanta aad bay u heer sareysa oo lama soo koobi karayo aad iyo aad baan u faraxsanahay waayo shalay ay ahayd markaan xagan ka bilaabeynay leetidka maanta wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay halka aan gaadhnay iyo mas'uuliyiinta noo yimiday ee na sharfay halkan noogu yimidana waan mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha maamul goboleedkee gobolka Dikhil mudane Maxad oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo soo jeediyay dhalintaasi iyo ururka soo qaban qaabiyay xafladani. Waxaan aribanay degmada Sakal oo baad aragtay aan xaflad weyn ee dhalinyarta soo ababushay ka dhacayay baad aragtay ciyaalkii qalin jabiyey jaamacadda ka baxay iyagoo ah promosoog ugu horeeyay ama jaraqaasoog ugu horeeyay ee Sakal 2019 markii la furay iskoolka ka galay markaas sharafta waxa iska leh horta madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iska leh oo gartay in ma aragtay iskool uu ka furo degmadan Sakal iyadoo uu kaashanayo markaas aabayaasha degmadan oo jabaqaalo ugu horeeyo waxa kaloo sharafta iska leh waa xawayaa wasaaradda tacliinta oo ku dadaashay sidii markaas tacliin tayo leh ay uga heli lahaayeen degmada tuuladooda ay uga heli lahaayeen dhalinyartaas waxa xusin mudanna in baaga ay sanadahan ay ku maraan markaas gobolka Dikhil ay ku dhex maraan markaas dhalinyarta waxaa rajaynaynaa in ay sanadba sanad ka sii dambeysa ay ka bataan kuwa baaga hela. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay markaas aniga oo kala qayb gala xafladdaas oo markaas tusayna inta kale dhalinyartu say ugu dabadeydaan tusaya oo dhiirigelinada hooyooyinka iyo aabayaasha iyo dhalinyarta badka ee reesa kaleedba markaas waxa kaliya habalyo kheyrna waan u rajaynayaa insha Allah. Waxaan ku mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad aabaha qaraka aabo Ismaaciil Cumar Egelle iyo hooyo marwada koowaad hooyo Khadra Maxamuud Xayid intaba ku dadaala sidii haweenka iyo dhalinyartaba tacliintooda meel kastay joogaan lagu geyn lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin aabayaasha gobolkana oo degmada tuuladana waan u mahadcelinayaa iyagana way ku dadaaleen in maad aragtay dhalinyartaas ay gacanta soo qabtaan ay markaas la shaqeeyaan ay garab joogsadaan markaas nasiib waxa waliba ziyaada ay ku leedahay tuuladan waxa weeyaan ilaalisi ayay leedahay waxay ku tusaysaa sida ay waalidka ay iskoolada caruurta u qoreen bay ku tusisaa iyo badnida iyo tayadu intay leegtahay ayay ku tusisaa marka waxaan ka leeyahay hambalyo sidaas ku sii wada waxaan rajaynayaa sanadkaas sanadkiisana in ka sii badan in markaas ay sii qalin jabiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إن كبدن كنت تنتظر يال أهيا مانتك وكل مهول كشرر كي حرون تفرس ما تحرير كوبدا عقتا شقد كلن كان عادي أه إيك واحدة ميكا دكوتش جبوتي كلن كان يا وسوق من قبي قدوميها أوركا تابر ياش مدن يدرس إبراهيم سبحانه تاسي أو أهيد مد أهيد حبناها أوركا ندب إيجيس كسمين نتيجة وحقبت السنة نتيجة دقارة نتيجة سنة كسوس عدا يا رمك لو قصي يا رمها ciyaaraha waxaan kulan qasi ka soo qayb qaatay tababarayaashii waqtigii 8-aadkii ilaa 9-aadkii intii uu soo shirkaasi ayaa waxa abaal marinno iyo shahaado sharafeed lagu doosiyay macallimiinta ugu wanaagsana kooxaha heerka koowaad 2-aad iyo 3-aad iyo waliba haweenka koobada caagta hadal kooban halkaasii ka jeeday madaxweynaha Ibrahim Sobane waxa uu tilmaamay waqtigan oo kubada cagta u maraysa caqabad aan hore loo arag waxa muhiim ah in aan midnimo ahaan wada jirka waa faraha kordhinta caqabadaha iyo in la gaarayo horumar macna leh inaga oo kaashanayna wadaagaya aqoonta iyo khibradeena waxaan xoojinayna karna baha tababarka ayaa wada mudanay Idris Ibrahim Sobane qodobada warka caalamka idin ku hayo waxaan ku soo horumarinayaa boqortooyada Saudi Arabia dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia Mohammed bin Salman ayaa shalay qasriga Salman ee magaalada Jeddah ku qaabilay ra'iisul wasaaraha Japan Fumio Kishida xaflad si rasmi ah loo soo agaasimay lagu maamusay ra'iisul wasaaraha ayaa labada mas'uul ee sidoo kale lagu wada hadlay xiriirka yeesheen ra'iisul wasaaraha Japan ayaa booqashada 3 maalmood ah ku bilaabay bariga dhexe ahadii kadibna waxa uu sii gudbi doonaa Imaaraadka Carabta iyo Qatar Saudi Arabia Japan ayaa qorsheynaya inay qaybta tamarta ku daraan xiriirka ganacsigeed oo labada dal iska kaashanayaan sidii loo gaari lahaa yoolalka danta guud ayaa wari wasiirka tamarta Saudiiga Amir Abdul Aziz bin Salman intuu ugu dajiray booqashada Mr. Kishida uu ku soo gaaray dalkaasi Saudi Arabia midowga yurub iyo tunisi ayaa 16kii shalay waa maalintii shalay ku soo gabagabeeyay magaalada tunis iskaashiga strategiyadeed oo dhaxad u ah dagaalka ka dhanka ah socdaalkan ee muhaajiriinta iyo sidoo kale lagu talagalay in lagu taageero dalalka waqooyiga afrika ee wajahaya dhibaatooyinka dhaqaale ee madaxweynaha komishanka yurub ursula von der leyen ayaa soo dhaweysay heshiiskan maalgelin doona barwaaqada la wadaagay isaga oo iyadoo tixraacday 5 tiir xasilooni dhaqaale ganacsi iyo maalgashi kala guur ah 10 cagaaran dadka isku keenay socdaalka iyo dhaqdhaqaaqa ayaa komishanka ku sheegay saxaafadeedkaasi madaxa talyaaniga Giorgia Meloni iyo Holland Marka Rutte ayaa ku weelnay hogaamiyaha yurub kadib booqashadii ugu horreysay ee bil ka hor ay kusoo bandhigeen iskaashigan tunisia oo meesha ugu weyn ee libya uga baxaan kumanaan muhaajiriin oo ka gudbay bartamaha mediteraneega una socda qaarada yurub heshiiskan isfahamka ah ayaa calaamad u ah tallaabo cusub oo muhiim ah oo lagula tacaalayo dhibaatada socdaalka si isku dhafan ayaa uu soo dhaweeyay Mr. Meloni oo ku marti qaaday madaxweynaha Tunisia kees in uu ka qayb qaato 23-ka bishani magaalada Rome shir madaxeedka socdaalka ra'iisul wasaaraha Talyaaniga waxa uu tixgeliyay in iskaashiga Tunisia iyo midowga Yurub loo tixgelin karo tusaale asaas u ah xiriirka cusub ee qoyiga Afrika ee daawadayaal qodobkaasi ugu dambeeyay warkeegi habeenimo intaan warkan oo kala ku kulmayna waxaan idinku dhaafayna dhamaantiinba nabadgelyo iyo amaan Allah.